madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii dastuuriga u jeediyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida fadhi wada jir ah oo ay yeesheen waxaana madasha goobjoog ka ahaa shirgudoonka labada gole gudoomiyaha maxkamadda sare xubno ka mid ah golaha wasiirada madaxda xisbiyada siyaasadda taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkiisa kaga hadlay waxyaabihii u qabsamay xukuumadiisa sanadkii u dambeeyay guulaha laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda adkeynta amniga xaaladda xanuunka COVID-19 iyo abaaro soo food saaray meelo ka mid ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka iyo wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga warramay guulaha laga gaaray hirgelinta isku xirka iyo isku socodka bulshada Soomaaliland ee xukuumadiisu taabagelisay waxa dhamaaday wajigii koobaad ee dekedda Barbara waxa dhamaaday 4,500 mitir ee dekedda Hawaadhey haddii Alla yidhaahdo juun awalkeeda si la filayo ilaahimkiisa waxaa bilaabi doontaa inay maraakiibta kusoo xidhaan waxa ka saaray qaatay in hore loo bilaabo wadada burciyaha dhisay isku xidha si loo kala duwo xamuulka dekedda kasoo baxaya iyo boosta jariska dalka isku xidhaaya waxa kaloo qorsheeday inay isku dooraa xamuulka ka baxaya dekedda inuu meelo badan oo xadka ka baxo wadooyin badan oo u furan dalka jaarka nahay sabayntooda iyo dowladda jaarka inuu kala heshiido si aanay u noqonin culayska dekedda mid xidhma oo wado qura naxaji karto haddii Alla yidhaahdo sanadkan soo socda waxaa la furi doonaa July ama September dhexdiisa waxaa hawlgali doona garoonka caalamiga ah ee Berbera oo noqon doona garoon Basanjar iyo Xamuulba ay iman doonaan diyaaradaha ugu qaadka weyn ee ugu culculaysay iyagu oo intay ka qaadaan Berbera Xamuulka u gudbi doona Afrikada kale hadda meeshii ay macaamil yeeshaan dadku ismihii wadada Berbera Corridor halka waqtiga loogu talagalay ka gaadhay sabab ka saate laakiin hadda intan dambe xawir uu ku socdaa isaguna waxaan isagaa hadii Alla yiraahdo sanadka soo socda 20 qaybtiisa hore u dhamaado waxaan uga xadignay iyada oo ay iyadoo aan arkayno duruufaha ay u baahan doono wadooyin fara badan si la isku xidho magaalooyinka gobollada waaweyn bariga galbeedba oo qorshayaal badan oo markii horena barnaamijka xisbiga ku jiray ah haddana kolba kii la qaadi karo loo bilaabayo la isku xidhay oo la bilaabaya wadada isku xidha la weecadayo urama oo u maalgelinaya Baanka Afrika hadda waxay bilaabeen sahamintii ama surveygii oo qaadan doona muddo sanad ku dhawaad ah marka surveygu dhamaado insha Allah taasina way bilaabmi doontaa waxaana filayaa in sanad iyo 2 sano gudahood ku dhamaato waxa kaloo nu bilownay wadada isku xidha Burca iyo Oodweyne haddii Alla yidhaahdo oo iyadana imika hawsheedii la bilaabay oo aynu filayno inay muddo gaaban ku dhamaato waxa dhamaatay oo 20 kilomitir oo qura ka hareen wadadii Burca ceer gaabo waxaa la dhisay wada isku xidha madaarka iyo magaalada Lascaanood madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay adeegyada arrimaha bulshada ee aasaasiga u ah ee ay wax ka qabatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tagay waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 103 bilyan sanadkan ee imkaynu galay waxaa loo qorsheeyay in la maalgeliyo lagu maalgeliyo 207 bilyan waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tagay 110 saddexdii sano tagayna waxaa la kordhiyey 126 tirada la kordhiyey waa 5,100 waxaan ku guuleysanay in shirinka halkiisii ku nagaado 3 sanadood oo aan u dhaqaaqin isla markaana sicir bararka inflationku uu hoos u dhaco 3.5% wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 640 macalin bay u xidhay tababar kor u qaadisa sanadkanna waxaa ku jira imika oo bilaabmay inteeda la wanaajiyo 670 arday macalin sanadkan wasaaradda tacliintu waxay dhistay 670 iskuul
وزارد عافماتكو سند كان وحي واجرتي هال مليونية بد سند كان وحال القضي لبي أفتر عيو نارير مدحونا اجموريه ده سومالي لان مدني موسبيح عبدي وحو افتيمي حالة ده قود امنيقة غرن كجموريه ده سومالي لان مدريان دوكو مانتا هو امن نبات تامين كتيرا هو إلهي مهدي تانا وحكا يعني دمان شعبك سومالي لان مير اوچوغبا وحا هوالا انو شعبك سومالي لان مانتا دمانتي كمي دي سيهاي انو نبتقليه ده إراشده وحي خرافانا سمير قبوك دبي وحالي حرقف هاردن تدك أيا دمي دولادو وحيكا هاي فضوذي دفاع عدلك سومالا لان وحي لاهم هدية إنا إلاهي هاي أول عيدا وآن لا دير سنكرين إيا عيدا برلبعة جنسيالة وايا أرقة نفتود هريالة سومتشيستيالة ومانتا نبت قريدة دلكة inu adoo soo hoggaaminaya ka hiray iyaga xoogooda dadka ku hordo baaq mushtarka iyo siyaasadana difaaca inuu hayaan aan ku wado shacabka Soomaaliland abaal aan la idoob karin buu haya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo hadalkiisa si wata ayaa sharaxay qiimaha ay maamul wanaagga siisay xukuumadiisu iyo horumarka ugu fadhiyo qaranka iyo bulshada Soomaaliland sanadkii dhawayto hanti dhowr ku xoo baaray 27 hay'adood oo dawladda ah 27 waxa la soo eediyay 23 mas'uul oo dawladda u shaqeeya oo hadda u eedaysan luusi hanti qaranad wixii kale cadaadana ay helayaan waxa la soo celiyay lacag gaaraysa 5 bilyan وكم غري خسر الدورة مدحونا هالجمهورية الصومالية لان ايا كهاللي سنة كيو دنبيه دنبيه دالك كردعي ايا سيدا حكومة دي سوى وغا حولغ شي وحكا قباشة دنبيه دا سنة كيو دنبالي محكمة دا ويحا سوى قاري افركم سيديد بقول ايا افر يالا باتل دعوذي دعوذيها انتو دي بضيد بقول كي بس تديت اللي الإيراد وين لما يجين محكمة واركم هتيجين وين كان قرصورة أنت هذا أنا صرت كنت صورة لما ريح وحبس ما أنت كنت جالس وحاس ساكا لبكم سجال بقول يا أفر محبوس وحيو بذيه أنت هذا بدر اللي يرى أن قارين صدق وحسو قاري حرال جب بقول لبي أفر تكيس أو كف سياسة كان درب ديس كيس كلامات ee u baahan in aanu aad iyo aad u feejignaano u soo xirday waxa weey mukhaadaraadka waxa u xiran baay mushra ay ka baay mushtareeyeen waxa la yahay mukhaadaraadka 500 iyo 500 qof oo golora madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu carabka ku dhuftey arimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan ka qorsheysan inay ka dhacaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta doorashadu waxa ka hadhay 38 bisha waa ilaahay mahdi waa nusloo loo ogolahay in doorashadu baaltaha inoo dhacdo waxa kaloo gud dhammaantan isla ogolahay oo inaan isku diidanayn oo inoo ballana inay noogu dhammaato nabadgelyo iyo xasilooni maanta ciidamadu waa diyaar komishanku waa diyaar xukuumadda miisaaniyadeedu waa diyaar waxa sharaxan oo haddii la yiraahdo maanta golaha taagan 900 يصلح عشان مرشح مدحوناها الجمهورية الصومالية الآن مدن موسي بيح عبدي والله اللي يفرد ودتشيرو اسكوي ما دين مدن عشا قولها قورت دا يو وكيلا دا ايا كو رمي قولها لغا قاري سياسة دا عرمي هدي بدي الجمهورية الصومالية الآن سياسة دا عرمي هدي بدي الصومالية الآن مبدئيا واحد كل سنة هاي نبتقريو اسكاشي ايو حوض القبس عالم خوضا يدر اسكبا سادر سيو واحد مقادة تشتكا ان افريكا لغا هو قلو ترى sanad ku dambeeyay xoog badan baa musaaray afrika san ugu yaran lahayd saaxiibo cusub waxaanu ku buurisay inaan dhamaan dawladaha afrika horta waraa qoraal ah oo u sharxaysa Soomaaliland waxay doonayso iyo in ay xaq u leedahay ay ku cadahay inaan u diray dhamaan madaxweynayaasha keeska afrika marriage dhamaantooda ay helay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabaha kale ee khudbad sanadeedkiisa kaga hadlay waxaa ka mid ah wada hadaladii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo halkii ay ku dambeeyeen waxa la yaab leh cadaawada
مدعوناها جمهورية الصومال لان مدن المسبيح عبدي ايا فرين ادري غرمد ميدوبي تاسوكو ادن سيدا اي صومال لان حاقو قولي ادهاي اناي حشو وحاي عالم كمغان اغطهاي او احمدح بناني دا قرن مدى الصومال لان مدام اي صومال لان صدن كي سنة او دنبي اكو تلابستي قولو لوغ باهن يدولد مدح بنان او دوني دا كامي دا جمعات غروبا كرا حيث او حاكو لسان تاهي او مبادي دا كوبات هر حقوق ابن آدم إن احترامان آية كتشن أمدين سومالي لين واحد ترسان عيسا مركا يأكتو صدق السنة قدن بي جمعيد غروما كان عيسا سيسا قد إن دا تريسو قد يد سومالي لين ويقول يبار أكتا حير كيد يوحا كل سنة هاي سومالي لين واحد واركتا إن أي كبقد بيسو وانا كبقى قيدين سومالي لين شرعي اللو أخصاصي وقرب رسو واي سومالي لان شعبك سومالي لان وحاقاتي مركي اي دنتي يولدي من المقرى لقوها الشيء لحيك اي لبدي الدولدود اي حورتا قوكو المال مركي اي دنتي سومالي لان يضع السلطان مسير كيده انا قولي دول دول سلطو ويلحن كيسو عرسو سيتو يمكن ميكوري سيار بوريكو سيار شكي جعد جمعيد غروبا خلا حساب وين أكتر حير كي أرادوا بدون وين أكتر سوى لا دوا واحد هستور هاي نو وين أكتر هي دي عفوا كبار مورن كم تشيلة إيه يعني أي أول وين أكتر سوى لا دوا هاي دل جو صناعي أدرك جو عيا ما توا وديننا نك بثلاث جمعيد غروبا خلا حساب شيء سوى إيه شو بحنا هل كل يوم يلم يوه هشية إستجع من أمره مسجع هشية يا ما أمره هشية صدق صنوع عظم شمر مشري عدي هشية